taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland Faisal Xiis Cilmi oo mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha ee magaalada Hargeysa kula hadlay telefishanka Aerial ayaa digniin adag u diray darawallada baabuurta. Si gaar ah taliyuhu waxa uu farta ugu fiiqay darawallada baabuurta basaska oo dhowaan la filayo inay dib ardaydii dugsiyada la furayo ugu qaadaan. Waxa uu darawalladaasi taliyuhu ugu baaqay inay si deggan baabuurtaasi u wadaan sharciga ogana ay dhammaystirtaan. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo fariintan u diraya darawallada baabuurta waxa uu yidhi: waxaan ku sheegayaa, horta marka ugu horreysa, marka qofku gaadiga wadanayo waa inuu buuggii iyo laysankiisa haystaa. Haduu haysan waayo waa dambi. Taraafikada way ganaaxaysaa. 100 jeer horena taliyaha ciidanka booliisku ka hadlay, oolana waa lagu qaaday wadankooga, kuwii bilaaleyska wixii ku dhacay xukun maxkamadeed baa ku dhacay. Talabaad, iminka dugsiga bilaabaya, nimanka mulkiilayaasha basaska leh waxaa loo baahan yahay inay basaska u dhiibtaan niman mudakar ah oo 20 jir ka weyn oo carruurta ilaaliya oo nafooda ilaaliya oo baabuurta ilaaliya, yaana u dhiibanin inay yolo krishboy ah oo inta iska soo kaco maartay wejiga iska foolnaqda walaalaha baabuurka dhaqaaji oo suu doona wada adan lama ogola. Waa la baadhayaa haddii lagu qabto. Iminka waa hadhow ninka basta lahayn mulkiilahow ha cabaadeen, waayo waxaan ognahay in marka dugsiga la bilaabo inuu mid walba ilaawo sal walba sidaa kanaan sidaa wuxuuga soconaya ka daadeer. Marka waxaa loo baahan yahay in nin mas-uul ah oo muddo kara oo buuggiisa haysta oo liisakiisa haysta inuu u dhibto oo ummadda ilaaliya oo carruurta inoo ilaaliya oo gaadiid oo habsami socodka gaadiidka ilaaliya. 100 jeerna hore uga hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliland. Iminkale waxaa ogaatan ciidanka booliiska oo lahaasi ku jira howlgalkaasi ku jira, hadhow ninkii la qabto hadhow ha cabaadeen. Sidoo kale baabuurta fitista ah iyo kuwa booyadaha iyaguna xoogu socda waxaan leenahay laydinmo bogala. Howlgalkayga waa mid socda, waa mid aan daalayn, waa mid aan laga lasanayn. Nin walaba sharcigaagi doono oo buuggaagi doono oo liiskaagi doono oo baabuurkaaga meel fiican oo wanaagsan dhigba. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Aerial, Hargeysa.